دقال توصح او ان وحب اللي اسكو ريبان ايا قور نويد كقرحي اقام راقا ايسال ايقا قوش عدي هالكاس او سوين اي اقول الله ميان يد مدى حق الدلل كاح اي اس اس سي يعيد مدى نفل عارق اح اي اس ام يد مدى حق الدلل كاح اي اس اس سي ايا سوين اقول الله ميان أقام راقا إيسال إيقا قوش عدى شري أيين كقولين دفاع يدي أغم همسنا إلا في العارق أي هالكاس كلها يد وحاسيدو كلا عكتا لمرية إسلامر كان يسيمهو دي سراكيش حق الدرر كيسسي وحا أي شيغين إن أي هيان حقام مهيمة أو لحريرة لقلقاتا عذوغا نفل عارقا إسلامر كان أي سوين أغرى جويهين إن أي سو أفجران ساعدها نقصو آدم دقالكو وحا او هدا ستوسا او غسعريا اقا مراقا ايسال ايقا قوش عاد وحا سيدو كلاشرا من لبا اق او كلا اي ستوسا او غسعريا نقنقا غجدو اقا بريقا يا اقا قلبيد ايسال ايقا قوش عاد او لوغا برتاي ان سيدا مراقا او كلا اي دقالا كدعان ايا وحا هدا ستوسا او غسعريا نقنقاقا عيدا مدى حق الدرر كاح اي اس اس سي سيدو كلي نفل عاريق ايا نمكو دودا نقنقاق ان سلاس او سي او قود بنين تاس او كنيغن ان نفل عاريق اي سوين او قلو لميان ان كود هامبا اغنقا سيدقال او كاقرح حق الدرر كو وحي شاكين ان دقال كا ايقو اي كاقتشران او اي كبلابين اغا مراقا اي سلقا قوش عاتي برسي هدي لغا بلابو آقا قلبيد إيا آقا بريغا اي قوش عبد اي اوديار سيهين اسلامر كانا اي دوريان انجري اهان با اي كتوهانا نغنغ غيادنا في العارقة يا سلام اياه وحايو مغدان ان سوين اي افشمين اسلامر كانا عيدا مدى حقو درك اي فهمين لما با نغنغ غيادو دا دغال كان هدا ووقرحي وحاسدو كرا لنحيادو اي سوين اسكو ايدا سنيان مدافيع اي قوبهو دا هرستا يدفع يدو دا اسكو دا سنيان وكو قراعيان اذا مدنا في العاريه اسلام نور مدفع اي كتورين مقالد الله سبحانوت اي حرون تا قبل كسول بلسي اذا مدى حق الدرك اي اساسي ايا كدي دي سيدو كرانا ننكو دا اوغو جوابي مدافيع اي سن كسو كبسن كريم اذا مدنا في العاريه اسلام وحاسد توصى اي حد اوغو جران maalmaha hodi ugu xumaa maalmaha hodi ugu liitay sidoo kale waqtiyadoodi ugu adkaan nafla caarigu waxa ay hadda wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo awood ahaan ka badan itaal ahaan ka dhay ka weyn ka cuslaaday sidoo kale tobar ahaan kaga fiican kagana dambeeyay shish ahaan ka wanaagsan dhaqaale ahaan ka dhaqaale roon isla markaana dadkoodii iyo deegaankoodii la jooga إذا مثلا نفل عاريقة هي السنم ولو وقت دير السنم إذا ماذا إذا لقرين إيه إلي قدوم كتران هدنا أو قدوم بين أو دياشي أيا فير سوهي نبا تدع عرور تودو أي وجهيان وحينا مركي أو الرئيسي عديين أو بنانك سوريين إن لنحيا دا أي كتران لولان توسا لما هوران أي تحي إن لما يلمريو قدهان با go'aan nadooda iyo tilaabadooda tilaabooyinka kala duwan ay ku wajahayaan xaaladaha taagan ciidamadana filcaariga ah ee SNM ayaa si weyn u fashilmay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda go'aanada iyo tilaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan go'aanadan iyo tilaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwa marnaba aysan indhaha ka qarsan karin xaaladuna ay si weyn u soo kashifayso tilaabooyinkooda iyo go'aanadooda raisida kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa wax ay yihiin kuwa aysan marnaba ka fakari karin ama aysan tilaabooyin adag ka qaadi karin raisidan iyo tilaabooyinka ayaa waxay yihiin kuwa mar walba ka hor imaanaya ama iska hor keenaya marka la fiiriyo tilaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku xeeran nafla caariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa maalmahoodii ugu adkaa iyo maalmahoodii ugu liitay dagaalku hadda waa ay ku hoobanayaan kuwa go'doonka ku jira waana shaqadooda inay ku hoobtaan oo wax aan geeri ahayn hadda maba hayaan saraakiishooda ayaa si maalinle ah loo ugaarsadaa maalin walba mid ayaa madaxa laga toogtaa kuwa nafla caariga ah ee aagga oog ku suganna
waxay mar walba sugayaan wakiili dhaqaaq walba ay sameeyaan oo xidmada xaqu dirarka SSC ay ka jawaabaan waa dhaqaaq natiijo xun uga dhalatay isla markaana si weyn loo burburiyay iyaga iyo sidoo kale difaacyadooda iyo saraakiishoodaba naflaxaarigu mar walba waxay si weyn ugu dhiban yihiin xaaladaha taagan in ay fahmaan ama qorshayaashoodu ay u qarsoonaadaan ciidamada xaqu dirarka SSC saraakiishoodu inta badan waxay fahamsan yihiin tilaabo walba ay qaadayaan ciidamada naflaxaariga ISNM waxay hayaan qorshayaashooda waxayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda bal hadda intay xilka idiin hayeen muddada ay xilka hayeen waa muddo 10 sano ah muddada 10 ka sano ah mushahar baad siinaysay maxay idiin keenay maxay idiin ku kordhiyeen maxay sayid idiin la yimaadeen mid waliba wiil yar buu horta esalam saasaan leh waxna idinkuma biiriyaan waxna idinkama dhimaan taas waa sidaa talabaad beesh SSC waxaan u sheegayaa meeshii ay joogto SSC ba ama si qof dahartay ama si qof daarooda ninkii nimankaa dilaa aniga waa walaalkay Asad Jaamac Aadan baanahay isna waa Cabdirasaaq Jaamac Aadan dhiiggiisa wallaahi lama weydiiyo oo billaahi lama weydiiyo oo tallaahi lama weydiiyo sawtiitii ma cadde lagaga tegi jiray ma hadduu ka soo noqdana lama weydiiyo hadduu joogana lama weydiiyo waa la dilayaa waa dil laangaruhuna si leeg buu saxayay isna waa dil baabuurtan iyo waxan ay isku soo sharaxeen islam inuu hooyinka duuga ay isku soo sharaxeen islam islam waa wixii islam awalba haysatay ma ahayn wax lagala tegey dhinaca SSC ama si dhinaca heer harti waa been isna gaari taqastaqashoo duqa buu wato laankuru solo kansara ka kalaa noohu la cararay una lahayn sabax darateen maaha marka waxa weeye niman yahow isaaqna wax ku biirin maayaan iyo islam cunbahantana sidaasay ka yihiin colaaduna hamoodina islam ee waynoo halkeedii dadka soo dhaweynaya dhulbahatana waa la mid waa kuwa saxeexan aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh hal qodob baan ku darayaa waa salaamantii waa saxaafadda waxaan ku darayaa caqilku waa dhameeyey waa caqilkaygii waa caqilnaa leeyahay waxaa dhalay inaan qaday asi jacdhig wey ka baxsaday halkaa galayna waxa weye in jacdhig cabdisaaq jacdhig baliyada saa uu saxeexay weye ina xaashi iyo subwal waa isku mid way seexan yihiin waan ku kalsoonahay in xaashi wiilkiisi waa kan waa kan in dhactay hilartii ku jira hila qolada harti waxaan u sheegayaa oo dhulbaanti waxaan u sheegayaa nimankaasi niman metelaan oo nagaa mid ahaa oo sida aan u seexnay weeye oo caloosha laga kareystay oo dad baris doontay barisna ma hayaan waxay aadeen gaajadii adduunka ana yar baan ku daray aniga odayna la yeesanaaga hore waa islaanay arti weyn oo kuwadda afrika marka labaadna waxaan leenahay labadaa nin anoo in cabdisaaq xaashia oo aabbahay yahay waxaan leeyahay arti weyne siiba SSC odaygaasu wayn igu gafay annagana waa naciibeeyey laakiin sidaa loo seexay weeye aniga magacaya garan mayst qof baris doonta nima matulo isaaqna inaanu ku soo noqdo xudun baa wallaahi waa billaahi waa tullahi ilaa saacan inaan midina dhacayn iska taga intaydan ku dhammaan iyaguna waa dilintaas
قول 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 قول